dhageystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. xog xasaasiya xalay qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saraakiil hawiya oo halkaas ku xasuuqmay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku yaala meel aan ka dheerayn isgooyska dabka dadka ku geeriyooday qaraxaasi ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdullaahi Baashane oo ku magac dheer taliya Caloole iyo taliya ku xigeenkii qaybta Weliyo Wacde ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la dhexay Cabdibaasid Maxamuud Cagay afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qof naftiihaliga ahi ayaa fiidkii isku qarxiyey afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi khasaaraha uu qaraxa uu reebay ayaa ah geerida inta la xaqiijiyey ilaa lix qofood iyo naftiihaligihii iyo lix dhaawac ahay ayuu yidhi ilaahay ha u naxariisto Axmed Cabdullaahi Baashane taliyihii saldhigga ilaahay ha u naxariisto Cabdibaasid Maxamuud Cagay taliya xigeenkii hore ee qaybta Weliyo Wacde saddex qofood oo ciidanka ahi iyo qof dariska ahi ayuu yidhi saldhigga ayaa aad ugu dhow isgooyska mashquulka badan ee dabka sidoo kale waxa uu aad ugu dhow yahay laamiga waxaana dhici karta in khasaaruhu inta booliiska xaqiijiyey uu ka bato maadaama ay waddada hormarto saldhigga ee Maka Almukarama ay aad u saxmad badan tahay si kastaba ha ahaatee raggaani halkan lagu xasuuqay ayaa waxay ahaayeen saraakiishii ay dalacsiiyeen Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed tan iyo intii ciidamada mucaaradka ay ku sugnaayeen aaggaasi wax qarax ay kama dhicin mar haddii ay baxeen waxaa u sahlanaatay in ururka Al-Shabaab si toos u soo weeraraan waxaa la yaab noqotay qaabka qaraxa loo soo geliyey maadaama halkaasi ay jiraan jagboontiyo aad loo ilaaliyo dhinaca kale Sheikh Shariif Wasiir Faqi iyo xildhibaan Odawaa oo warka soo saaray qaraxii saldhigga Waaberi ee saraakiisha lagu xasuuqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa qoraallo ka soo saaray geeridii taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Sheikh Cabdullaahi Baashane oo ka mid ahaa dadkii xalay lagu dilay qaraxii ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay afafka hore ee saldhigga Waaberi ugu horreyntii Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook-ga waxa uu ku yidhi waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii taliyihii booliiska degmada Waaberi Axmed Sheikh Cabdullaahi Baashane oo ka mid ahaa dhalinyarada qaybta ka soo qaadatay difaaca dalka geerida taliya Baashane waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed iyo qoyskii marxuumka Allah u naxariiste qoraalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa intaasi ku sii daray saraakiisha kale iyo shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii argagixisada lahaa ee saldhigga Waaberi lagu weeraray waxaan alle u weydiinayaa caafimaad degdeg ahay argagixisadu ma leh diin waana mas-uuliyad guud in loo midoobo sidii looga hortagi lahaa sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi allaha u naxariista taliya Axmed Sheikh Cabdullaahi Baashane waxa uu ahaa nin akhlaaq badan oo dabeecad wanaagsan mustaqbalka booliiska Soomaaliyeed oo soo ifaya ayuu ahaa waxaan ugu tacsiyeynayaa aabihii Sheikh Baashane oo aan saaxiibo ahayn muddo dheer iyo dhammaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa qoraal uu soo saaray isna waxa uu ku yidhi allaha u naxariista taliyihii saldhigga Waaberi Axmed Baashane oo xalay fiidkii kooxaha argagixisadu ay ku beegsadeen qarax inta kale ee la dhimatay allaha u naxariisto dhaawacane allaha u booga dhayo waa geeri xanuun badan ayuu yidhi wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhaawac goobta looga qaaday uu u geeriyooday taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyo Wacde ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagay dad shacab ahi oo waddada marayay saraakiil iyo askar ayay sidoo kale dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaareen qaraxaasi inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inta uu dhan yahay khasaaraha guud ee ka dhashay halkaasi si kastaba ha ahaatee arrinta dadka Soomaaliyeed naxdin ku rida ayaa waxaa ahayd taliya Axmed Baashane afar saacadood ka hor ayuu wuxuu soo dhigay hooyadiis asigoo hooyadiis u ducaynayo saacado kadibna qaraxaasi ayaa lagu dilay baraha bulshada ayaa aad loo wareejinayaa allaha u naxariisto saraakiishaasi ururka Al-Shabaab wax naxariis lah ma lahan si kastaba ha ahaatee mar haddii ay baheen ciidamadii mucaaradka waxaa halkaasi sahlanaanaysa in qaraxyada la fududeeyo بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aan u cadeynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonnahay u dhacdo balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa
dad gaar ah iyo dawladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dawlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen biseyl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax xor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakici doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal,
ما دام أنا هاي إلى عليها دستورك أين واجب يقطع إن أنا سكدي لتره هيشيسي دي سياسات إهور اللوغاري إيه شرعي ودن بي إيه قولها شعبك وميل مري وحا مالنت سبت دا أن هور تقدونا قولها شعبك جمهورية فدرالك الصومالية سي دالك أن دب لوغو سوعليو هنانكي دورشو إيه هيشيسك ay kuwada gaareen dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada dawladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsantahay ama aaminsanayd welina ay hal u aragtaa in wadada kaliya ee furan ay tahay midda wada hadalka isqancinta isu taraasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka iyadoo لذا ما استرعي هشيس كي تدويتهم كي سبتمبر إيو طالبين تي قديك فرسمو أي بعدهو أي فبراير لحي تمن كي لابد يكون يلواتني كود وحان رمان سيحياش هشيس كي تدويتهم كي سبتمبر أنا قب باقية إيه سيدك دجا لا يسوي ما هذا سيلاقا وضح الله هيرجلين تهشيس كاس كدي من الله وصيحه iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin ugu dambeyntii waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni shacabka Soomaaliyeedna ay arintaasi ku garabsiiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.